lamaano oo la xuso ilaahay baa ugu weyn sidii sheekhan noo sheegay laakiin qofkan bini aadamka xusin isna qof maaha bini aadam oo jira maaha karaamadiis marka kulaylka bacadka maxaanaasiigada dhibta aada intaa u soo xamisheen qalbigaygu waa dareemayaa inaad karaamo weyn aad maaragtay ayseen waana idinku mahadineyn inta qadada laga keenayo baa waxaan rabaa in yar inaan idinka fahansiiyo buuqa ka jira dalkeenna ee siyaasadda la xiriira muxuu daaran yahay waxa weeyaan adduunkan noocyo badan baa jira oo hoggaanka loo doorto berigii cigaal alla unaxariistee waxa uu soo dhigay sharciga constitutionka nidaam odhanaya si aan hoggaan ku helno waa in ururo horta la sameeyaa oo dadkao dhan ka qayb galaan beel walba ka qayb gasho kadibna saddexda ugu tiro badan ay xisbiya noqdaan kadibna saddexdaa xisbi keliya ayaa dalka u talinaya shan sano ayay ahayd siilaanyaa xarigayagii kadib ka dhigay toban sano ka dhigay in tobankii sanaba mar la furo oo ummaddoo dhan dhiig cusub inay raadiyaan loo furo tobankan sano goormuu bilowmaa tobankan sano wuxuu bilaabmaa maalinta uu dhashay xisbigu ayaa kow laga odhanaya laakiin caqligu waxa weeye hadduu maanta dhashay ilaa goormo ayaa lasoo diyaarinayay inuu dhasho marka xeerku wuxuu odhanayaa muddo lix bilood ah oo madaxweynihii hore leeyahay ka dhalanaya ma madaxweynihii hore lix bilood uu leeyahay waa in la diyaariyaayo tartan la sameeyaayo saddex soo baxa marka maalintay soo baxaan saddex ayaa kowda loo bilaabaya isagana tobanka sano markay dhammaanayaan lixda bilooda ka dambaysa sidii madaxweynihii horeba looga qaaday oo tartanka loo geliyay ayaa kuwaana loo gelinayaa tartanka lixda bilooda u dambaysa marka xisbiyadii siday u murmayeen say riyaarac ugu murmayeen siay doontii meel u dhaqaaqdo loo diiday tobankii sana ku dhammaaday waxay arkeen iyadoo tobankii sana ay dhammaato hadday tobankii sana ciriiri ku noqday waxay yidhaahdeen annaku maanu dhiman cimrigaygu wuxuu ku dhammaanayaa toban sano marka waxay diideen lixdii bilood oo ay hore ka qaateen madaxweynihii hore ayay iyagu diideen in laga qaato lixda bilood ee hartay sharci baa yaalla la yidhahda xeerka afar iyo tobnaad waxaa ku saxiixan siilaanyo iyo cira oo baarlamaanka markaa joogay baa ku saxiixan muraadku waa maxay haddaba sallaankan siyaasadda somalilan tiirka ugu weyn waa ururada hooyada dhalaysa siyaasadda somalilan oo dhan waa ururada weye waa hooyada siinaysa muwaadin kaste in la doorto waxna uu doorto reerku doona ahaado maalinta la furo qof kasta wuxuu xor u yahay inuu urur furto hadduu waayo waa haray hadduu helana uu xisbi saa ku noqdo marka xisbigu waa ilmihii ay dhashay hooyadan ururadii weeye nasiib darada taalla waxa weeye marka markii ay yidhaahdeen ma ogolin caalamka waxaa jira hay-ado la yidhahda hay-adaha sharciga oo ah wixii aad qoonsatid sharciga tag waxaad qoonsatid ka dacwood kama ay dacwoona waxay yidhaahdeen ninka maxkamadda jooga madaxweynaha isku reeryihiin de marka hay-addii oo dhan baa maaragtay karaamadii laga qaaday waxay dhahen u dacwoon meen labo waxay yidhaahdeen hay-adahan dastuuriga ah de madaxweyne adaa gacanta ku haya u dacwoon meyno oo markaa dariiqee marayna tolaay ayay gaartay dariiqa sharciga tag maxkamo tag maogoli oo in adeerkii baa jooga hay-adihii waa kuwan jiree maxaa haddaba la yeela yeeli maayo waxaa la xoqay kaarar naxli ah oo nuxurkoodu yahay dagaal sokeeya berina laku qaaday berigaa dagaalkaana laku qaaday aawadiis yaa ayaa dhibaatadan ay salka ku haysa waxba nooma ogolo sida awgeed ama soomaalila waa inay duntaa ama waa in la fariistaa oo amarna laku siiya nasiib wanaag madaxweynaha maanta jooga waa nin kal adag maaha nin dagaal sokeeya raba maaha nin neceb garxajis maaha nin cuqdadi ku jirto laakiin wuxuu ku adkaystay sharciga inuu meel mariyo intaa keliya
inuu sharciga meel mariyo oo uu yidhaahdo qofkii dacwad qabaa maxkamad ahaato. Waxa weeyaan oo kaba khaladku waxa weeye, haddiiba ka soo qabo reerku uu doonayo hoggaan, hoggaanka waa madaxweyne. Madaxweyne mareer baa isku filan, mareer baa codkiisa keliya uu ku filan yahay. Ummadda kale iskale madaxweynenimada, xildhibaan maaha, reerkiisuu ku filan yahay. Tan waa xil madaxweyne oo guri walbaba ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Tiina waxay garan waayeen inay gacmaha intay saa dhahaan yidhaahdaan ilmaade reyaal, maaragtay codka nasiya waajib dastuuriya oo yaal aawadeed ayaan doonaynaa maanta inaan qabanno, walaaltinimada ay soo hormariyaan. Halkii ay garan waayeen dee maanta anaa gacanta taagay, waxaan leeyahay ilmaade reyaal, waxaan leeyahay ilmaade reyaal, maanta waan idiin baahanna, codkiinaan u baahanna, garashadiinaan u baahanna, daweynta meeshaad garanaysaan oo la daweeyo baan uga baahanna. Wax badan matal magaaladan waad arkaysaan, waa caasimad, waa magaalo Ilaahay ku maneeyey gobolkeeda wax badan. Laakiin haddana maamul xumo aad arkaysaan, kulaylka, shaqala'aanta, qaxootiga iska socdo, marna dadku xagga u yaacayo, marna xagga u yaacayo, kun shay baa ka maqan. Magaaladan waxay marti gelin jirtay caalamka ummadaha jira oo dhan, hadday reer bani Israa'iil tahay, hadday carab tahay, hadday hindi tahay, hadday soomaali tahay, wax hadaarad dheer oo aasan weeye magaaladan. Haddana maanta waa idinkaa arkaya. Hadday tumarkan soo marinay, waxaad u malaynaysaa meel laga guuray, mee waxaan isata odayaasha maargeysa leg way wadooyinka wadooyinka markaa marinay wada cidla ay ahaayeen. Dee xaq maaha, magaalooyinka lamid ah ee badda ku taxan sida Jabuuti waa wada camiran yihiin, waa magaalooyin camiran weeye. Weliba hadda dhibaatada weyn ee soo socota waa maxay? Dhibaatada weyn ee soo socota waxa weeye caalamkii dagaalaa ka dhacay, caalamkii isjijiid baa ka dhacay, shidaalkii baa yaraanaya, roodhigii baa yaraanaya. Dee marka shidaalkii yaraada waxa lagu shidayay magaaladan, yaa waad garan kartaan leyrkii iyo qabowgii iyo dhibtii inay haddana ay laga yaabo inay soo kororto. Ilmaada reer caawaytaban waxaan oranaynaa waxa weeyaan xaq dastuuriya weeye ee muwaadinku inuu urur furto, khasab maa in la doorto, khasab maa inaad codkaaga isiisid, ciddaad ku kalsoontay adigu codka sii. Laakiin sida adigu xaq aad u leedahay inaad codkaaga isiisid cid, ayaa annana xaq u leenahay inaan nidhaahno ha nala doorto, khasab maa inala doorto. Laakiin waa xaq dastuuri ah inaan codsanno inala dooran karo. Marka Soomaaliland waa dal aan la ictiraafin. Haddaan dhiigga siyaasadda la rurugin oo la yidhaahdo 30 sano 40 sano hay-adaheen uu iska jirayaan, maxaa meesha ka dhalanaya marka? Waa iska garan kartaan, asnaan baa abuurmi doonta, tala guracantay baa abuurmi doonta, boqortooyeyn baa abuurmaya, ree hebel baa abuurmaya. Hadda xisbiyadeen maxay noo dhaleen? Ma horumar bay noo dhaleen? Maya waxay noo dhaleen inay hoos noo celiyaan, yaa tolaay bay noo dhaleen, ree hebel bay noo dhaleen. Wadajirkeennii iyo maaragtay xodahaansheenni oran meeshii buu ku yaraaday. Haddaba annagu waxaan mutacallimiinteedan oo gobol walba ka soo jeeda markaas ku tagnay, damacnay inaan yagleelno urur. Ururkan dee berigii hore ururkii aan ku bilaabay waxaa la oran jiray sahan, waan sahan tagnay meelahaasaan soo wareegno oo ummadda wax meeshaan geyn lahayn baan usoo sahan tagnay. Markii dambe ummaddan la baxnay oo dee kuwan usahan tagnay baa ummadda ahayd ummaddan la baxnay. Hadda waa soo helnay meesha idin geyn lahaynoo waa barwaaqo wey. Barwaaqadii baan idiin wadnaa. Barwaaqadu maxay tahay? Barwaaqadu waxa weeye in la helo hoggaamo daacada oo aan ummadda hantideeda haweysanin, oo cadaaladda ummadda sugaysa, oo adduunka la tartamaysa horumarkiisa iyo madiisiisa. Marka dee ururka aan wadno waa bilow. Waxaa sharafta kale weyn noo ah, kow gobolkan inaan nahay kuwii ugu horreeyey. Waxaan u soo ordnay waxa weeye inaan, yaa waxaan ognahay culayska meesha yaalla, waxaan ognahay kalgacaylka nolo kaga qabo, waxaan ognahay xiriir fara badan oo meesha yaalla.
sida awgeed rajadayadu waxa weeye qof kastoo yimaada inaad tiradaan maya meeshi waa horaa loo ya horaa shaabadii hore ugu dhacday ilmada reyaal marka annagu ku ballan qaad niyadeeda waxa ku jira maan idiin sheegin niyadeeda waxa ku jira midnimadiina inaan ilaalino sharaftiina inaan ilaalino cadaaladiina inaan ilaalino adduunkan xawliga ku ordayaa inaan idinka dabageyno si aad maaragtay ubadkiin iyo idinkuba aada horumar loo gaaro dee waxa weeyaan haddaadna gacan qabataan gobol walba waxaa la yidhi boqolkiiba labaatan waa inaad ka heshaan annagu waxaan marti idinkaga nahay idinkoo isku dhan oo aan ardaahebel iyo ardaahebel ahayn ee ree berbera ree saaxira boqolkiiba labaatan halka la filayey hormay haddaan wada qaadana ka war marka waxaan rajaynaynaa inaan culays si miisaan leh loo arko in maaragtay barwaaqadii waxaan ballan qaadaynaa berbera inay noqoto xarun xaruntan ka weyn waxaan ballan qaadaynaa berbera waxay geydaa ma aha rajay ma aha inta waxaa keenta laga qaato way keentaa waa laga qaataa shaqo ma leh dhaqaalo ma leh shilin ma leh yaa waa sadaqa marka noo soo duceeya.